deegaanka soomaalida baali alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadiska leh waxaanu joognaa meelahay ku habboonayd waxaanu sheegaynaa dhibaatadii soo jireenka ahayd ee abaabulada kala bedel lagu soo sameeyey nimanka kale ata sheekhaasheen ee hadda dhibaatada taata wada laga soo kala raray caalamka waxay geysteen dhibaato aan la soo koobi karin waxay dileen dad badan waxay dhaceen duunyo badan waxay barakiciyeen dad badan dadka ay dileen waxay tirsigiis u tahay 1,373 dadkay dileen waa dadkaas waxay sii wadaan dhibaatadii ee soo jireenka ayday wadi jireen waxaa ku saacday dhibaatada noocaas ah ure argixisaa oy al-shabaab ka mid tahay oy al-qaacida ka mid tahay oo ciidamadii dowladda federaalka etoobiya xilligii tigreeg ay xukuma hayeen ay hagahayeen waxaa hagahayay saraakiishii tigreega waxay laayeen dadka intaa dhan waxay gubeen degmooyin dhan waxay ku gubeen dad fara badan waxay geysteen arrinaan la soo koobi karaynin waxay sii wadaan waqtigan xaaldirka dhibaatadii iyadoo saacidahayaan al-shabaab iyo muqdisho siyaasiyiin gudaha joogana ay arrintaas iyaguna ay ku saacidahayaan sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa cid kasta oy arrintaas qusayso ninka la yidhaahda cawar ninka cabdiraxmaan qalaf la yidhaahdo ninka la yidhaahda haddii ilaahyada deeq faarax la yidhaahdo dadka ugu daran ee dhaqaalaha iyo saanadda iyo rasaaska ku saacidahaya waa dadka waxay ka xun yihiin nabadgelyada lagu noolaanayo waxaanu u sheegaynaa boqol iyo intaasoo kilomitir buu dadkani lahaa waxaa la siiyey oy dowladdii ii baarbeef siisay dhammaan dhulkii uu dadkaasi lahaa 30 kilomitir mooye loo sharciyeeyey waqtigan xaadirkaana waxaa arrintii galay odayaal waxgarado oo fara badan odayaal soomaaliyeed oo laga soo ururiyey 9 ee gobol ee deegaanku ka kooban yahay waxay xal ka dhigeen wax aan annaga noocun tabin waxaanu ku qanacnay wixii go-aan ahaayay la yimaadeen waxay bilaabeen saacaddiiba inay kaga jawaabaan dhiig iyo xabad waxay ku bilaabeen ciidamadii deegaankii raase joogay oo xarumahoodii jooga inay xabad ku bilaabeen waxay dileen qaybo ka mid ah waxay dhaawaceen qaybo ka mid ah waxaa kaloo dhantay dad shacab oo laafiyey dadkaasi waa dad soomaaliyeed waana ku xunnahay inay geeridaasi ku dhacdo sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa siyaasiinta ku lug la arrintaa in dowladda deegaanku ay wax ka qabato dowladda federaalku ay wax ka qabato sharciga la horkeeno isla markaa fadqalalooyinkan iyo dhibaatadan taata jirta in wax laga qabto waxaa kaloonu sheegaynaa mar haddii heshiisyadii aan la ogolayn mar haddii annaga dalkanagii la qaatay aan la ogolayn waxaanu u hanqaltaagaynaa oonu ku dhaqaaqaynaa oonu go-aan qaadanay inaanu dhibow soo celinno meeshay raaso ula baxeen inaanu qabanno inaanu hargeysa yari qabanno inaanu dhogso qabanno inaanu masal la qabanno inaanu burudhay qabanno hawdal.